ahay kii labaad oo aan isugu nimaado waxaanaa mxuu ahaay doodo fiican iyo mxaha swedaars fiian dhaday wayna socon doontaa wada shaqaynta noocaana iyo haddii aan la yihaahdo iyo shirarku way socon doonaan ilahay iidankiis taas waa midaas waaa gu muhiimsan laakiin idiisoo hor istaagnay n maanta saaafadda u wada taagana waay tahay inaan ka dadka soomaaliyeed iyo adunyada caalamka intaba aan u sheegno duruufaha e abaarta ee dalka soomaaliya ka jira mudda duruufaaasi ay taagnaayeen dadka soomaaliyeed intii dal iyo dibad joogtaba baaqyo fara badanna waa u jeedinay gurmadyo fiicanna waa sameeyaen waxna waa dhiman yahin weli way taagan tahay weli muxuu ay abaartii maanta waxaan joognaa heer ay mudan tahay in si gaar ah taxadar loo siiyo abaarta sidii hore ka duwan oo ah degaanada qaar iyo dalka meelo ka mid ahay abaartii inay macaluul u gudubto oo dadki xoolihiia macaluulay dhammaaday inay hadda macaluul u gudubtay ku sii socotaa dadaalka hadda socdo ee dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed guud ahaantoodba ay u midaysiyin wuxuu yahay sidii loo hor istaagi lahaay in macaluul ay gaarto sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa mar kale walaalayaal dadaalkaasi aan sii kordhinno si aanay dadkeennu u gaarin stagekaas ama heerkaas macaluusha ah ee dad badan ay nooga dhiman karaan maanta baaqeennu annagoo wada jirno waxaan ku midaysannahay on codkeenu usoo kor ugu qaadaynaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan <imitation> in ay dadaalkaasi dowladda soomaaliyeedoo dhan iyo qaybaheedii iyo shacabkeedii dalka gudihiisu joogay inaan u wada galno in aan an aan ku dadaalno abaabtu in aanay u gudbin meelahaas ayadoo dabcan deegaanada hadda sidaisa u kala daran yihiin loo kala hormari doono loona taadiri doono sidoo kale baaqayga waaan ku darayaa beesha caalamka aan leenaha ayadana maalin dhawoodna waatii mxaay ninkii jamdu qurmaa kadheays u ahaa arimaha biniaadamnimada u qaabilsana halka nagu soo booqday ayna soo saareen baaqi dladuna asoo saartay xukuumaduna ay soo saartay soomaaliya mar kale anagoo wada jiro codkeena waxaan ku kabanaa beesha caalamka usheeganaa soomaaliya waxay caalamka ka codsanaysaa in la hor istaago oo dadaal badan la geliyo duruufaha abaaraha ee deegaanada kala duwanee dalka ka jiraah in aanay macluul u gudbin oo dad badani aanu nooga dhimanin waa yeeli karnaa dadku marka hadhow dambe waxa kama qaban karno laakiin hadda weli dadku waa waa heerkaas ma gaarin abaartu waase ku sii socotaa deegaanada qaarna waa sii kala daynihi qaar baa aada looga dayrinaya marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa caalamka iyo maxaan ku yidahday dadka soomaaliyeed intaba inaan maankeenna iyo maskaxdeenna gelinno in aan taxaddigaas ama challenjigaase ummadda soomaaliyeed haysto si wada jir ah annagoo u wada jirna aan uga hor tagno oo aan u hor istaagno waxaan rajaynaa in beesha caalamka iyo shacabka soomaaliyeed meelkastoo joogaanba isku si aan u wada qaadan doonno arintaas uon ugu jawaabi doono ilaahay idankiisa taas waxaan rabaa marka inaan intaas ku soo koobo waxaan rabaa inaan hal qodob oo hal farin kaloo gaar aan ku darsado oo ah dagaalka muxuu ahaay lagula jiro kooxda nabaddiidka ee argagixisada dagaalkaasi meel fiican u marayaa waa dagaal waa dadnimadii iyo xuriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa dadka soomaaliyeed o dhan ay ugu jiraan maanta dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro waa bogaadinaynaa waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto o ka reebanaysa male maanta in shacabk muxuu ahaaye nimankaa nabadiidka dalka laga xoreeyo aan ka hortagno macaluul dalkeennu inaanu gaarin markaan leenahan waxaa ugu horeyso inaan shabaab ka xoreyno si loo gaaro dadkii dadkii meelaha macaluusha ay ugu dhimanayaan waa meelaha muxuu ahaaye nimankaa nabaddiidka ah ay ka talinayaan dadkeenna si aan macluush uga badbaadino aan ka xorayno nimanka si aan u gaari karno oo aan ugu gey karno wixii ay ku badbaadi lahaayeen marka dagaalka nimankaasi waa sidaas farin qayb labaadoo farintaas amniga ku saabsan o ku dara waxay taha dadka soomaaliya meel kasto joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha shabaab jooga inay ka fogaadaan nin kastoo shabaaba waa hadaf ncaidan kastoo shabaaba waa hadaf qof kastoo shabaaba waa hadaf sida ay dadka soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan ayaguna waa hadaf agtooda ha ku dhaawacmin hana ku dhimanin ka fogaaw ka fogaaw waa la duqeynaa waa lala diriraa waa lagu duulaa waa laga dul degaa waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahaa shabaab ku furan shacabka soomaaliyeed sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha u shabaab jooga maxkamadahooda yaan la tegin beenbeenta ah meelaha dadaan wacyigelinaynaayo waa wacdinaynaa alehin wacdigooda waa wacdi qaldanayaan loo tegin meelaha ay joogaan yaan laga dhowaanin meesha u yimaado tartiib ha looga dhaqaaqo qofkay afduubtaanay afduub ku haystaan waa meeshiisa garawshiyuu leeyahay ka fogaw ayadana waa talo kale farriin kale oo shacabka soomaaliyeed aan gaarsiinayno haddii alla yiraahda dagaalka shabaab ha ku dhimanin adiga oo aan ayaga ka mid ahayn oona ognahayn dadka soomaaliyeed inayay shabaab ka mid ahayn oy ku mabda ahayn ay ku rabitaan ahayn ay ku magaciisi ahayn dadka soomaaliyeedow walaalayaal ka fogaada ka fogaada shabaab aada iyo aad ayaa umahadsantihin wasalaamu calaikum waraxmat ullahi wabarakaatu